xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka waxa aad ii dhiirigeliyey qalbigayna ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro iyagoon waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda inay u soo gurmadaan shacabkooda ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta daacadnimada ah daljaceylka muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24 saacba. Sida hore la iigu sheegay waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000 laakiin hadda uu soo yaraaday gaar ahaan magaalada Muqdisho laakiin gobolladii ay ku korodhay wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000 laakiin hadda uu soo yaraaday gaar ahaan magaalada Muqdisho laakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan rabaa halkan inaan uga sheego siiba shacabka deegaanada gobollada inay aad u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah badbaadii naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihii nasiiba ganacsatada, dadka shaqeeya, iyo qof kasta oo muwaadin ah sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaan idinka codsanayaa badbaadi naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo Italiyar waa in loo soo gurmadaa. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Dhalinyaro waxaa ka shaqeeya naftood furayaal voluntary ah oo ku shaqeeya lacag la'aan oo dowladda laga rabo inay aad iyo aad u kaalmeyso mar walba. Waa runtii shaqo waxay qabtaan aad iyo aad muhiim u ah. Waxay qabtaan mararka qaarkood ka badan 10,000 mararka qaarkood, intaasoo ay maaragtay ka fekerayaan in maaragtay ay kusoo xiraan xarumihii caafimaadka dadkii la siiyo talooyin si loo badbaadiyo. Marka dadka aad arkaysid waa dad aad iyo aad u dadaala, waa ku mahadsan yihiin dhalinyarada ee ka shaqeysa meesha iyo agaasimayaasha abaabulay. Waqti badanay soo shaqeynayeen, waxay caawa ku faraxsan yihiin oo dhiirigelin u ah imaatinkaada.